shakhsiyadda ku fikireysay in ay maxay heedaanay ina garanaysan ma qaanay bahalkan lagu siiyo xoolaha ee maxal biyaha waxa ma waxa lagu sii carada lagu sii qoray carra la yiraahdaa waa wax u sameysan sida tuunbada oo kale ee dhexda yar ka dalola ee hareerahan ka xiran wuxuu ku fikirayay inuu halkaas ka soo gaarsiyo waa shakhsiyadda bilowday iska wuxuu qabsada maanta caanka baxday ee degmooyin badan ay imikada sheeganayaanba oo ku dhisatay barkado oo ku dhisatay balayo oo ku dhisatay dugsiyo oo sidoo kale ku dhisatay maxaydaan meelo badan oo ummada wax tar u leh ee sidoo kale reer boon waxay hayaan dadkii gacanta ballaadhan ka geystay diski dugsiga shaqal jowhar haddana yaani wax weyn boon waa magaalo hal door badan soo saartay waa magaalo aad dad quality leh oo tayo leh oo dhinac walba ka dhisan oo yaani dad ahaan is shaqal ay ku nool yihiin ee joogan inta ka tagtayna sidaas oo kale yihiin boon waa magaalo aad u taariikhi ah ee waxaan yaani rabaa inaan xuso on wareysigeyga ku dhex xuso ee ma aasaasihi mufakirkii muhandiskii falsafkii weynaa een asma waa bari sheekh asma waa bari ilaahay ha u naxariisto een yaan moqofka nabaalka ugu hayna maanta inay bonbon ahaato inay bon noqoto magaalada inta leeg leh een inta maanta leeg een nambarka inta leeg deegaanka ku yahay ee inta in ka saddex laabkeeda ma afar laabkeedna ay ka maqayna dunida daafiga ay joogan waa shakhsiga yaani muhandisnimo iyo mufakirnimo heer uu ka gaaray ku fikirayay before intaanay biyuhu imanin magaalada Boon ee naga kaladaha biyaha kala duwanina inay imanin iyo maxaydaan taangiidan iyo qasaabkan iyo amurahan loo sameeynin waa nin waa shakhsiyad ku fikireysay in ay maxay heedaanay ina garanaysan ma qaanay bahalkan lagu siiyo xoolaha ee maxal biyaha waxa ma waxa lagu sii carada lagu sii qoray carra la yiraahdaa waa wax u sameysan sida tuunbada oo kale ee dhexda yar ka dalola ee hareerahan ka xiran wuxuu ku fikirayay inuu halkaas ka soo gaarsiyo waa shakhsiyadda bilowday iska wuxuu qabsada maanta caanka baxday ee degmooyin badan ay imikada sheeganayaanba iyo halkay ka soo bilaabantay ee Boon waa magaalo xadaarad ahaan aad u sareysa sidoo kale iska wuxuu qabsada iyo hay's caawisadana meel fiican ka gaadhay oo ku dhisatay barkado oo ku dhisatay balayo oo ku dhisatay dugsiyo oo sidoo kale ku dhisatay maxaydaan meelo badan oo ummada wax tar u leh ee sidoo kale reer boon waxay hayaan dadkii gacanta ballaadhan ka geystay diski dugsiga shaqal jowhar kuna dhisay iska wuxuu qabsadii barnaamijkii ku ay bilaabeen ama hay's caawisadii hooyooyinkooga iyo waxa weeyaan aabiyashooda iyo xataa caruurtooda looma kala harsanaan jirin xataa laana waa sida goobo badan waxyaabo badan degmooyinka kale ka sugan dawladda ama bulshooyinka kale iyo ururada anagu inta badan waxaan ku qabsanaa iska wuxuu qabso iyo hay's caawiso labadii mabda waxa weeyaan nooga tagay falsafkii weyna iyo waalidiintii awowyaashii ku dhaqnaa ee ka xusi karo Roble Xoosh, Caatiye Fahiye, Ibrahim Guray oo aniga ugu yahay, Cali Macamir iyo odayaal badan oo maanta halkan ku soo tirin kareen awaadan jaamac, yaacni dad taariikhiya oo qiimo badan oo ummadan iyo adduunyadan wax ku soo kordhiyay ba Bourbon ka dhashay. Ee sidoo kale maanta yaacni Axmed oo han ku faane boormada Camiran waxa 8% ama ka basree waxa camiray ee quruxda inta lagu sameeyay waa reer Boon ee maxaydan waxaan saalib ka xusi kara hotel race amnirka iska leh waa reer Boon weeyaan ee meelo badan oo maanta halka yaan ku soo koobi karin iyo aad Boon Boon boormada la sheegay Boon bashida sidoo kale waxyaaba Boon ay caanka ku tahay deewaniga sheego barnaamijkii iska wuxuu qabsaday hay's caawisadii dumar kuna kidii arkay dibinayaan odayaashuna ay waxa weyn hawsha wadeen ee 4 subaxnimo loo kaliye jiray sidaan taariikhda ku hayo ee la iga sheekeyay ee waxa weeyaan sidoo kale waxay Boon caan ku tahay een hilib xaniida oo xoog aad iyo aad u macaan aad iyo aad iyo aad u macaan oo na geeyga Soomaalida iyada mooyaan ee Boon moojana meel kale aan laga isticmaalin een Ilaahay ha barakeeyo hooyooyinka gacmahoogana la hawna u daayo oo ha xafido een waxa weeyaan Boon waa magaalo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan maasinta soo qurux badan ee aad Boon sharaxday in Boon imika in siyaasada Soomaaliya marka laga hadlayo laba gobol baa dhaxaysa Silil Bay Saadiye uga tirsantahay haddana dhinaca aad bixinta oo kale gobolka aad u talbay soo raacda dhinaca taxanaad oo kale markay taxanaada la galiyo waxay ka mid tahay degmooyinka oo simaada gobolka awdal bal marka labadan dhinac ay degmadii ku jirto dhibaatooyinka lagu beedi ku hayaan Axmed oo aad baad u maadsantay walaal horta siyaasad ahaan waxa fiicnaa su'aashaas qof siyaasi inuu ka jawaabo balse hadaan anigu fikirkayga cabiro on isku dayo anigu waxaan ahay dadka aad uga soo horjeeda yaani inay maxay haydaan Boon labo gobol ay u dhaxayso
absolutely waa aad baan uga soo jeedaa because of waxa weeyaan waxaan noqonaynaa dhaxashi waxa weeyaan xalayna maxaygi labada xanba seegay ayaa la noqonaya een boon codkeega iyo waxa weeyaan wax qabadkeega baalkaas u tagaya haddana waxa la leeyahay waxa ku tirsan tiin silal anigu waxaan yaqaan xukuumadda iyo kabtan ee cid ay qusayso arintaas degmada boon in horta marka koobaad heerkeega kor loo qaado een marka labaadna in gobol loogu taliyo mid ku jirto labada gobol dhexdooda wax badan baan ku weynay sidaan aan u aaminsanahay.